kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada nagala socotahay halkani waa dunya dheer media. Waa maalinima jumca ah, taariikhduna waa 7/20 bisha 11-aad 2020. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna duhurnimana waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya. Wasiirka difaaca ee dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Kenaya Ndeta waxa uu sheegay in 2 maalmood ay kusoo afjari doonaan dagaalka magaalada Maqala. Axmed Shida oo ah nin Soomaaliya isla markaasina ah wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiyana waxa uu ka hadlay dagaalka ka soconaya gobolka Tigraaya. Getajo Reda waa afhayeenka xisbiga TPLF, isaguna waxa uu sheegay in ay magacaabeen mas-uul u qaabili doona wadahadallada Midowga Afrika ay wadaan. Itoobiya cabsi badan ayaa laga qabaa dagaalada kohol aya dalkaas iyo wararkii u dambeeyey ee beesha caalamku ay ka soo saartay. Magaalada Maqala agagaarkeeda waxaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda ay dagaalo xooggan ka soconayaan. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee jurnaalka Dunya Dheer Media. Daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Inta aynaan u gudagelin qodobadeenna, asxaabta sharafta leh ee nagala socota degelka aan YouTube-ka ka degannahay ee Dunya Dheer Media, aad baanu idin salaanay. Waa maalin jumca ah, taariikhduna waa 7/11/2020. Waanu idinka mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad ugu xidhan tihiin wararkeenna iyo sidoo kale sida wanaagsan ee aad fikiradeenna uga dhiibataan. Sida kale Soomaaliyay, annaga dagaalka ka soconaya Itoobiya horeyna waanu sheegnay, dhinacna ma taageersanin. Mar walba xogaha aanu helna ayaan idinla socodsiinaa. Xoguhu way isbedeli karaan, xog aad heshay ayuu wax ka soo noqon karaa. Waxani waa dagaal, innagu ma dhex joogno, dowladdu ma ogolo in la dhex galo, muuqaalle in laga soo duubo lama ogolo, oo iyadaba ma soo duubta xataa dagaalada Itoobiya, maadaama uu yahay dagaalku dagaal ka soconaya dalka gudihiisa. Dowladdu ma ogolo in dagaalka wax badanna u dhacayo, dhimasho badan oo shacab iyo ciidanba ay jirto, in muuqaalo laga duubo ma ogolo. Iyagu xataa muuqaalo kama soo duubaan. Markay magaalada qabsadaan, unbay un dadka shacabka soo warwareystaan in mikrofoonka la dhex maraan. Marka 100% ma heli karo muuqaalada tooska ah ee dagaalka, laakiin waxaan wax ka heli karaa inta badan, inkasta oo copyright-ku ugu badan yahay muuqaalada oo ciidanka oo yara socda ama markaas magaalo qabsaday, adu wax kooban ma ka heli karaa. Marka intaasi waa sidaas. Wararkeenna waxa uu iska bedeli karaan, annaga ma taageersanin Tigray, haddaanu nahay bahda Dunya Dheer Media, dowladda Abiy Axmed oo hogaaminayana ma taageersanin, warbaahin baan nahay. Xogtii aan helno ayaan idinla wadaagnaa. Way jiraan dad aanu xidhiidho gaar ah la leenahay oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare, balse ma doonayno inaan magacyadooda sheegno, iskumana ogin. Xoga aanu si sir ah ku helno way jiraan, balse inta ugu badan waxaanu ka sheegnaa oo soo gudbinaynaa waxa dowladdu ay soo gudbisto ama TPLF ay soo gudbiso, labadaba waanu soo gudbinaynaa dhexdhexaad baanu ka nahay. Marka aan idinka qosliyay beriba waxaa joognay meel miyi ah. Marka waxaa la dhegeysan jiray beriga BBC-da la dhegeysan jiray, ma aysan jirin VOA, ma jirin Facebook iyo TikTok iyo Twitter iyo waxaasoo dhan ma jirin, waafaq bay ahayd, lama aqoonin. BBC keliya la dhegeysan jiray, miyi baan joognay. Marka mid yarba wuxuu yidhaahday BBC hadday run sheegayso, maalin bay odhan lahayd maanta wax wara ma hayno. Marka adduunku sidii ma aha, oo adduunka waa la tegay oo wada warbow noqday, oo dee adduunkan oo dhan annaga waxa maynaan ku ogeyn xilligaa moogta. Adduunku warla'aan ma noqonayo, ilbilqsi kasta warbaa soo dhacaya. Marka wararkeenna waxaan anagu kasoo xigana dowladda, waxaan Tigreega kasoo xigana, waxaan ilaheena gaarka kasoo xigana, intaasay isugu jiraan. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa wixii xog ah ee aad heshaan inaad nala soo wadaagtaan, si aan u qiimeyno oo haddii ay warkeenna geli karto aan ka mid uga dhigno. Aad baad u mahadsan tihiin. Magacayga ayaan idiin sheegayaa, magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Xuseen, waxaan joogaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkaas aad nagala soconaysaan, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku bilaabaynaa wararkeenna. Aan ku bilownay daawadayaal, wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalo aad u xoogan ay ka soconayaan meelo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Maqala ee caasimadda gobolka Tigray. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa xalay la sheegay in ay awood aad u culus soo saareen difaaca qeybta hore ee ciidamada Tigraygu ay uga jiraan magaalada Maqala, iyada oo ciidamada dowladda la sheegay in ay ku guuleysan waayeen in ay jebiyaan difaaca koowaad ee ciidamada Tigrayga ay uga jiraan magaalada Maqala ee caasimadda gobolka Tigray.
waa la xaqiijiyey in dagaal lagu xaqmay oo si weyn la isugu go'ay ay meesha ka dhaceen, isla markaasina labada dhinac mid walba uu dhinaciisa meydka iyo dhaawaca markii dambe ee la isku daalay uu ka daldashay. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in ay aad u tiro badan yihiin, isla markaasina ay in ka badan 1000 jeer kusoo laba laabmayaan kuwa dhinaca ciidamada Tigreega, inkasta oo warar kala duwan oo badan ay sheegayaan in ciidamada Eritrea ay ku jiraan dagaalka. Xataa waxaa maanta soo baxaya warar sheegaya in ciidamada Soomaaliya oo laga qaaday Soomaaliya ay ku jiraan dagaalka ka soconaya gobolka Tigreya. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa la ogyahay in waayahan dambe xidhiidh wanaagsan ay leeyihiin, waxaana la sheegayaa in ciidamada Soomaaliya oo ka galay dhinaca Eritrea lagu arkay meelo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Adigret ee caasimada labaad ee gobolka Tigreya. Innagu ka dooya dheer ahaan ma xaqiijin karo warka sheegaya in ciidamada Soomaaliya laga qaaday ay dagaalada ka qayb galayaan, balse sida ay suurtagal tahay inaad idinkuba baraa bulshada ku aragteen iyo warbaahinna kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Soomaaliyeed ay kasoo qayb galeen dagaalka ka soconaya gobolka Tigreya. Si kastaba ahaatee, dagaalada oo aad u kharaad kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed Shalayto uu bixiyey amar ah in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu qabto magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreya ayayna u suurtagelin ciidamada dowladda inay ay jabiyaan difaaca koobaad ee ciidamada Tigreya. Maamulka Tigreya ayaa waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Maqale ee caasimada u ah gobolkaas, iyaga oo la sheegayo dadka magaalada iyo deegaanada in gebi ahaanba ay dagaalka ku jiraan oo aysan u kala hadhin shacab, military iyo sidoo kale cid kasta oo ka mid ah ama kasoo jeeda qowmiyadda Tigreya. Isha ayaa lagu hayaa ilaa iyo galabta, bal meesha ay gaadhaan dagaalada xooggan ee ka soconaya agagaarka magaalada Maqale oo la sheegayo in 3 jiho ay kasoo weerareen ciidamada militariga Itoobiya ayna la kulmayaan iska caabidna aad u xooggan oo ay kala kulmayaan ciidamada gaarka u ah TPLF. Sidoo kale duqeyma aad u culus ayaa la sheegayaa in lagu askeeyey magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreya. Duqeymahaasi ayaa la sheegayaa in ay waxyeelo xooggan u geysteen qaybo badan oo ka mid ah magaalada, iyada oo la burburiyey dhismayaal caanka ahaa magaalada Maqale iyo goobo muhiima oo ay bulshadu isugu iman jirtay. Beesha caalamka ayaa ka digtay in weerar lagu qaado magaalada Maqale, isla markaasina sheegtay inaan la aqbalaynin in la weeraro magaaladaas, iyadoo beesha caalamku ay sheegtay in magaalada ay ku nool yihiin 500,000 dada, kuwaasi oo aan awoodin inay barakacaan iyo in la laayo midna. Ninka uu alla taliyaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee hadda la doortay Joe Biden ayaa waxa uu xalay war uu soo saaray ku sheegay, sida aad warkeennii hore ku maqasheen, inaysan aqbalaynin in la weeraro magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreya, isaga oo sheegay labada dhinacna in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wada hadal u bilaabaan. Dhanka kale, wasiirka difaaca ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in 2 maalmood gudahood ay ku soo qabanayaan kooxda TPLF. Kena Yadeta oo ah wasiirka gaashaan dhiga ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in 2 maalmood gudahood ay ku soo afmeeri doonaan howlgalka military ee ku wajahan magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreya. Waxaynu ku dhammaystiri doonaa weerarkani ka soconaya gobolka Tigreya 2 maalmood gudahood. Ciidankeena difaaca waxa ay 30 ilaa 40 kilomitir u jiraan magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreya, isaga oo isku diyaarinaya inay qaadaan weerarkii ugu dambeeyey, ayuu yidhi ninka wasiirka gaashaan dhiga u ah dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Kena Yedeta. Waxa kale oo uu sheegay in ciidamo aad u tiro badan oo ay ku diyaariyeen aagaga hore ay hadda wada gaadheen agagaarka magaalada Maqale, isla markaasina magaaladu hadda ay ku jirto meel oo lagu hareereysan yahay, waxaana la qaban doonaa waqti aad u dhow, ayuu sheegay. Waxa uuna intaasi sii raaciyay kooxda TPLF, waanu ognahay inay magaalada ku sugan tahay, iyagana halkama badbaadi doona waa lasoo wada qaban doonaa, waxaana la marsiin doonaa sharciga, ayuu intaasi kusii daray. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shida oo Soomaali ah waxa uu ka hadlay dagaalka ka soconaya gobolka Tigreya. Wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaale ee Itoobiya Axmed Shida oo wareysi siiyey telefishinka France 24 ayaa waxa uu wacad ku maray in toddobaad wax ka yar lagu soo afmeri doono howlgalka military ee ku wajahan magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreya.
أحمد سيدا أيها وحا أو شاقة إن هولغالكو أو يهي من الشرعية وحا أونا كو أندو عوضي إن أجيدكو أو يهي إن شعبك تكريئة لغا بدبادي يجبها داتي بي ألف أو كو إذي إن أي جيستان قابود فالو آدو كالدوان إسلام مركاسنا إن دمبيقة دالغو قادو أي واجب تهي danka kale wasiirka tirsan dawladda Itoobiya oo BBC da la hadlay ayaa waxa uu u sheegay in hawlgalka military la filayo in lagu qaado caasimadda Tigray ee maqala in uu san noqon doonin dambiyo dagaal oo laga geysto halkaas Bikila Hurusa waa wasiirka hadlay waxa uu na sheegay in hawlgalka lagu bartilmaameedsan doono oo kaliya hoggaamiyayaasha TPLF ee galay khiyaanada qaran si loo soo gabagabeeyo hawlgalka military ee sharciga lagu saaraysinayo ra'iisul wasaare Itoobiya ya ahmad isagu waxa uu sheegay in militaryga ay isku day doonaan sidii shacabka ku nool magaalada maqala looga ilaalin lahaa dhibaatooyinka inkasta oo magaalo la weeraray cida dhibaato ka ilaalin karta sida aynu ognahay aysan jirin waxa uu ugu baaqay shacabka inay guryahooda joogaan shalay ayay ahayd markii aad iyo ahmad uu sheegay in la galayo wajigi ugu dambeeyay ee dagaalka ka dhanka maamulka Tigray ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo in hawlgalku uu bilowday iyo in kale balse waxa la ogyahay in dagaal la xoog ay ka socdaan duleedka magaalada maqala qaramada midoobay waxa ay ka digtay in weerar lagu qaado magaalada maqala ay horseedi doonto waxyeelayn loo geysto dadka rayidka ah isla markaasina ay dhici karto suurtagalnimo ah in la geysto tacadiya halisa oo dhanka xeerarka bini aadmiga si weyn uga baxsan danka kale saadaasha la bixinaya ayaa waxa ay sheegaysaa in TPLF ay noqon doonto jabhad duurka gasha taasi oo la sheegay inay maamuli doonto deegaanada miyiga degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada magaalooyinka waaweyn waa haddii laga qabsado magaalada maqale ee caasimadda gobolka Tigray midda kale dad badan ayaa qaba in gudaha ay ciidamada militarigu u soo galaan gobolka Tigray ayaa oga dhibyar dagaalkii ay TPLF xuduudaha kula dagaalamaysay ciidamada militariga marka militarigu ay soo fogaadaan deegaanadooda iyo dhulkooda ay ka soo tagaan isla markaasina dhulka dadka Tigray ah ay degan yihiin ay yimaadaan walaa isu soo qarin kara walaa isku qarxin kara dadka ma kala garan karaan midka ciidanka ah iyo midka shacabka midaas ayaa uga dhib badan ciidamada militariga ugana dhib yar ciidamada TPLF ayuu sheegay Faisal Roble oo aqoonyahan Soomaaliyeed sidoo kale Faisal ayaa waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in dagaalku uu daba dheeraado TPLF waxa ay taqaanaa sida loo jabhadeeyo waddankooduna waa waddan ay lagu jabhadeyn karo oo buura leh isla markaasina ay aad u yaqaanaan in badan oo horena ay kusoo jabhadeeyeen suurtagal ma ah in TPLF inta laga guuleysto oo la dhameeyo amni lagu soo dabaali doono gobolka Tigray waxay noqon doonaa in waxaasi oo dhan ay waqti qaadato isla markaasina gobolka Tigray uu noqon doono mid ay dagaaladu ka sii socdaan ilaa iyo inta TPLF waji kale uu uga soo bixi doono ayuu sheegay si kastaba ahaatee dagaalada oo aad u kharaad kadib markii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Shalayto uu bixiyey amar ah in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu qabto magaalada maqale ee caasimadda gobolka Tigray ayayna u suurtagelin ciidamada dowladda in ay jabiyaan difaaca koobaad ee ciidamada Tigray maamulka Tigray ayaa waxaa la xaqiijiyay in gabi ahaanba ay ku sugan yihiin gudaha magaalada maqale ee caasimadda u ah gobolkaas iyaga oo la sheegayo dadka magaalada iyo deegaanada in gabi ahaanba ay dagaalka ku jiraan oo aysan u kala hadhin shacab military iyo sidoo kale cid kasta oo ka mid ah ama ka soo jeeda qoomiyadda Tigray isha ayaa lagu hayaa ilaa iyo galabta bal meesha ay gaadhaan dagaalada xooggan ee ka soconaya agagaarka magaalada maqala oo la sheegayo in saddex jiho ay ka soo weerareen ciidamada militariga Itoobiya ayna la kulmayaan iska caabina aad u xooggan oo ay kala kulmayaan ciidamada gaarka u ah TPLF sidoo kale duqeyma aad u culus ayaa la sheegayaa in lagu askeeyay magaalada maqala ee caasimadda gobolka Tigray duqeymahaasi ayaa la sheegayaa in ay waxyeelo xooggan u geysteen qaybo badan oo ka mid ah magaalada iyada oo la burburiyay dhismayaal caan ka ah magaalada maqala iyo goobo muhiima oo ay bulshadu isugu iman jirtay beesha caalamka ayaa ka digtay in weerar lagu qaado magaalada maqala isla markaasina sheegtay inaan la aqbalaynin in la weeraro magaaladaas iyadoo beesha caalamku ay sheegtay in magaalada ay ku nool yihiin nus milyoon dada kuwaasi oo aan awoodin inay barakacaan iyo in la laayo midna ninka uu alla taliyaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee hadda la doortay Joe Biden ayaa waxa uu xalay war uu soo saaray ku sheegay sida aad warkeenii hore ku maqasheen inaysan aqbalaynin in la weeraro magaalada maqara ee caasimadda gobolka Tigray isaga oo sheegay labada dhinacna in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wada hadal u bilaabaan
dhanka kale wasiirka difaaca ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in laba maalmood gudahood ay ku soo qabanayaan kooxda TPLF. Kena Yedeta oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in laba maalmood gudahood ay ku soo afmeeri doonaan howlgalka military ee ku wajahan magaalada maqale ee xarunta gobolka Tigray. Waxaynu ku dhammaystiri doonaa weerarkani ka soconaya gobolka Tigray laba maalmood gudahood. Ciidankeena difaaca waxa ay 30 ilaa 40 kilomitir u jiraan magaalada maqale ee xarunta gobolka Tigray, isaga oo isku diyaarinaya inay qaadaan weerarkii ugu dambeeyey, ayuu yidhi ninka wasiirka gaashaandhigga u ah dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Kena Yedeta. Waxa kale oo uu sheegay in ciidamo aad u tiro badan oo ay ku diyaariyeen aagaga hore ay hadda wada gaadheen agagaarka magaalada Maqala, isla markaasina magaaladu hadda ay ku jirto meel oo lagu hareereysan yahay, waxaana la qaban doonaa waqti aad u dhow, ayuu sheegay. Waxa uuna intaasi sii raaciyay kooxda TPLF, waanu ognahay inay magaalada ku sugan tahay, iyagana halkama badbaadi doona, waa lasoo wada qaban doonaa, waxaana la marsiin doonaa sharciga, ayuu intaasi kusii daray.